كورد كوتشار مركز سوق تكتو أما دخاتير تكتو أما تكتو ماشة أف سومالي كلية لغوها اللي سيدي محاد وحكوي بستة ما أف إنجليش بدأت كل هذا شا محاد سميسا ما إنجليش ما يستمالي وما أنا وحكا لي وحان حيرا إندا شرير مركز إيه قمو قرانا إنا وارير سوماليا أما إندا شرير بحرطة مركز حيرتا أني إيو أبل حبلا سوماليا وايسك ميد مركز لما وقف ونكسان الحمد لله وداد ونكسان وداد ونكسان قف كوحي وعليك كلي قددك وحيان وكيبا صح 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 اللو ما تفرق برطي كلمة داسي ما تفرطي صح مركا كوتش سار وارك تنساسي ود دالسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Welcome to إقرأ كوليج كسو نواد إقرأ كوليج برتياشة ومد الصوماليين ملكستو تشوكتان وحان دليها ومركلة وانيقو كوتش مريم iyo halka waxay la jirtaa coach Sara sida ogtihiin coach Sara muddo imika farabadan waxay baranaysay af Soomaaliga macallimiin kale iqra college joogta oo iyagana foreigners ah oo ajnabi ah waxay baranayaan af Soomaaliga so today we're going to be asking coach Sara questions about the Somali people and about the Somali language and about the Somali culture maanta waxaan weydiin doonaa su'aalo ku saabsan coach Sara bal waxaan eegaynaa af Soomaaligeed hadaba coach Sara iska waran ma fiican tahay وان فين هاي هذا حلاله كورن الحمد لله وفيعنا سوكتين كوتش سارة اف سومالي جيد وقو في عيني مركا لايقو اجانب طوردن اف سومالي جيد حوق بو في عيني محاكا عاوية محاكا عاوية اف سومالي جيد سيزاو براتي وفيانا قلت هرتا والحمد لله ما انتان وقاد مهاد الله يسكالي كان لباد وارديدا يو مالمينتا يو بولشاوي يو دان هرغيسا يريد سوماليات دو مسانهين oo bul doka dakan ko wanagsan iyo awiyan ku awiyan moogid wa hawai lukad labad wa lukad kega wa labad misa farad ki afarat oo lukad somali wa adi hadeg lakin wa haddale na marka so waxaan ku waxa ka caawiye ee luqada aha luqada waxa ardayda marka fasalna jooga maarkte wa arday heriye hadeg marka korte saburatki iyo sawirkiisa ama fafahin gab ah ka bahadi ardayda ha af Soomaali soo sheega markaasi waxaan baranayna mid so badana ma halakin maalin kar maalin walba laga yaaba labo eriyay ama sidii eriyay sa sokale ha waka marka sida ogtiin ba ee luqadda Soomaaliga waa ogtay luqadda Soomaaliga waa luqad adag weyn waxa ku jirta luqadaha ugu adag bay ku jirtaa marka ardayda doonaysa marka english ku weydiyaan macallin sidee baan ku bartaa anigu vocabulary farbadan baan doonaya waa aragtaa maalkasta wax bartaa ama kalmad ama laba eray ama eray baa bartaa ama laba eray ugu horeenta marka dah oo bilaabo oo beginner tay wa area mid laakiin marka step labad salehan elementary ama intermediate iyo ka ugu fiican waxa way phrases ka waxa way umasente jumlad mahalakin area o isku hidan afarabo ama sede habo together sasa gufian mana lakini marka tagte marka ugu horeysa waxa digan jirtay habad ha marka ugu horeysa waxa habad ha lakini marka phantom mid ka bahadi soo xid isku xid ha ha marka saar kartan coach Sara waxa aad waxad gaadhay xiligii isku xirayay af Soomaaliga ha xiligan waa xiligiga oo hirhiran oo mid ma haa walaba ama sadexdeo area isku ka waran coach Sara marka suuqa tagto ama dhakhaatiirta tagto ama tagto meesha af Soomaali kaliya lagu hadlay sidee maxaad wax ku iibsataa ama af English badad kula hadasha maxaad sameysaa mama ma English ma isticmaalay maana ganasi ganacsadayaasha oo suuq joogtan kuwaas badana af English ma garanayo kaswa mid waxa kale waxaan xira inda shareer marka iyaga ma garanayo inaan waareer Soomaaliyeed ama inda shareer ba xirta marka xirta ani iyo abla habla Soomaaliya waa isku mid marka lama kala garanayo marka English ka daayo hay weeyab daayo oo ko Soomaali ba tahay maha English ka maha waa isku marka waan helti mala lukada Soomaaliga so lakiin waxaan sta kof mel labo mel bas ma tekta oo ha baska aa ganasiyashi labo habo waysta marka ayaga way soo garanayaan markaas ha so kas mark ko wat
a labta ma adeegasha midmida soo sheega laakiin heligaana way soo fantay marka isku xida erayga oo Soomaaliga yeah markas so had maxaa ka jacayshay dadka Soomaalida ama dalka Soomaalida Soomaalida joogto iyo dhaqanka maxaa ka jacayshay what do you like about the Somali culture and the Somali people runahanti reer Soomaaliyeed waa dadra naharis leh iyo firfircoon iyo dexi marka aad baratid marka aad garanayo meel ama shay ee qof marka weydiyo si fudud ah oo si naharis badan ku fansinayo awin awi ha is awin ha is awinaya marka waa qof wanaagsan alxamdulillah wadad wanaagsan wadad wanaagsan qof ku xiga waa aniga kaliya dadka wax weyn waa people sa loowada loqo marka coach Sara waa aragtay sasa u dadaalsa idinkuna de horta walaalimka afsan maxaa maleysa level kaga waa halkii af Soomaaliga elementary intermediate advanced level kaga waa elementary sare elementary sale ha ya elementary sale intermediate maya intermediate weli sabab to erieda mid wa so kala ka mid ba istamaal waqa so intermediate weli lakin elementary sare wa tag doona mana sah marka qaybtan wax weyn waa halqadi labaad halqada farabadan oo coach Sara af Soomaaliga markasta si baran waxaan doonaynaa in aragtaan qof kusudu luqada ku barto waad arkaysa wax jira kalmad baan baranayaa imkana waxay barat sidaan isku xiro waxaan wada haysan karnaa conversation hadal ba wada haysan karnaa anagoon english ku wada hadlin marka luqadu noo saas kala waxa u baahan tahay sabir iyo inaad wadid maalin kasta inaad baratid oodan ka daalin sida coach Sara marka taas ku soo gabagabeynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh thank you so much